madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa maanta kulan degdeg ah isugu yeeray taliyaasha kala duwan ee ciidanka dawladda Soomaaliya kulanka madaxweyne farmaajo la yeeshay taliyaasha militariga booliska iyo asluubta ayaa looga hadlay qaraxyadii xoogana ee dadka badan ay ku dhinteen ee jumcihii ka dhacay magaalada Muqdisho madaxweyne farmaajo ayaa ku amray taliyaasha ciidanka ee uu la kulmay inay si degdeg ah u keenaan warbixin dhameystiran oo ku aadan qaraxyadii iyo weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee lagu weeraray hotelka Saxafi wuxuu sidoo kale madaxweyne farmaajo kala hadlay taliyaasha ciidanka dawladdu inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab sidoo kalena la xoojiyo ammaanka caasimadda Muqdisho maanta ay taariikhdu tahay bisha 11-kii November waxaa madaxweynuhu isugu yeeray taliyaasha ciidamada qalabka sida ugu horreeya sareeyo Guudbashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir iyo aniga laftigeyga oo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha haynka ciidanka booliiska waxaana looga wada hadlay madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday hotel Saxafi iyo amniga caam ahaan sidii loo sugi lahaa halkan wuxuu ku bixiyey instructions loo baahan yahay in sida yihiin loo fuliyo waan u soo qaadanay ma qaadan doono mar dambe mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saaran yihiin checkpoint uu soo galo ayaa mas-uuliyadeeda qaadanaya dibkii dhaca cid unbaa mas-uuliyadeeda iska leh waxaanu ka bilaabaynaa ciidanka booliiska meelaha taagan checkpointska taagan inay mas-uuliyadooda qaadan doonaan insha allah in aan u qaban doono ninka ay soo gudbeen inaanu yeeli doono baaristiina waa socota intii dhimatayna allaha inaga samarsii inta dhaawacana allaha caafiyo amnigu waa mas-uuliyad wadareed ummadda dhan ka dhaxaysa marka dadweynaha waxaan ugu baaqaya dadkan ku talagalay inay ummadda soomaaliyeed gumaadaan oo baabiyaan oo cirib tiraan inay ka hortagaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga caam ahaanba ciidamada oo dhanba kulankan degdega ah ee madaxweyne farmaajo maanta la qaatay taliyaasha ciidanka ayaa ku soo aadaya xilli jumcihii la soo dhaafay muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ay ku dhinteen dad ku dhow 50 qof oo shacab u badnaa cabdullaahi gacmo som news tv muqdisho